السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halka nageysaneysaan waa shabakada wararka boocame.com. waxaa qadka telefoonka noogu jira maanta Cabdi Salaan Ali Saleebaan oo ku magac dheer Najax oo ah gudoomiyaha jaaliyada SSC gobolkan Minnesota. Cabdi Salaan Najax ku soo dhawow marka hore shabakada wararka boocame.com maadaama ay tahay jaaliyada SSC gobolkan Minnesota jaaliyadaha ugu ballaaran ama qurbo joogta ugu ballaaran ee reer SSC meesha ay ku nooshahay adiguna aad tahay gudoomiyaheeda bal gudoomiye nooga waran xaaladda guud ee jaaliyada gobolka Minnesota. bismillah wa salaamaya website-ka boocame online ama boocame.com oo ah website-da ugu horeeya ee ay leeyihiin dadweynaha reer SSC runtiina qayb libaax ka qaatay halganka taab markaan intaa kaga gudbo jaaliyada SSC Minnesota waa jaaliyad aad u ballaaran sida aad u sheegtayba sida runtiina waxa weeye sida ay u ballaaran tahay runtii uma waxqabadkeedu maaragtay isuguma dubaridna duruufo jira awgood gacmo badanna waa ku jiraan hase ahaatee intooda badani waxay isku raacsan yihiin inay u halgamaan dalkooda iyo dadkooda marka jaaliyadu waa jaaliyada ballaaran wax walbana laga helayo. Cabdi Salaan waxaa nooga warantaa waxaa jirta xilliyo kala duwan oo ay jaaliyadu soo martay ku noqon mayno xilligii hore hase ahaatee hadda waxaa jirtay waagi dhaweyd shirkii qaatumo marka laga soo noqday in lagu qabtay shir gobolkan Minnesota warbixinna ay siiyeen jaaliyada waftigii ka qayb galay shirkii ka dhacay qaatumo maxaa dhacay ka bacdi shirka soo noqoshadiisii ka bacdi xaaladii jaaliyadu ma horay u sii kacday ma xaaladda bal jaaliyada nooga waran guud ahaan iyo shucuurtoodaba. sida runtii shirkii qaatumo intii ka dambeysay runtii waa jira kacdoon oo jaaliyadu ay sameeyeen oo ah in ay midoobeen qadiyada shirkii qaatumo go-aamadii kasoo baxayna ay isla qaateen oo aada goobjoogba ka ahaydeen boocame.com aada goobjoog ka ahaydeen markhaatina aad ka ahaydeen dee in dadkii isku raacay iyadoo uu joogo garaadada waaweyn ee beesha kamid ah uu joogay garaad cali buraale kuna duceeyey marka dadkii dee waa sidii aada ogeyd waana isqaateen maaragtay wayna isku raaceen arrinkaa waxayna fuliyeen go-aamadii kasoo baxay shirkii qaatumo ee lagu qabtay magaalada London. u diyaargarow intee la-eg baad u diyaargarowdeen haddaad tihiin idinka jaaliyada gobolkan Minnesota shirka laga yaabo in lagu qabto wadankii oo lagaga tashan doono aayaha iyo masiirka dadka SSC jaaliyadu diyaargarow intee la-eg ayay u gashay. niyo sida aad ogtahayba Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa marka ceelelyadu heshiisaa geelo cabaa jaaliyadu waxay ka dhursugtaa dadka talada u haya oo maaragtay ummadda masiirkeeda gacanta ku haya sidaa daraaddeed waxa weeye dad baa loo xil saaray arrintan diyaargaraynteeda guddiyaa loo sameeyey looga baahan yahay inay la xidhiidhaan hoggaanka oo ay warbixinaha siiyaan oo ay sida ay tahay iyo sida wax loo hirgelin karo iyo dariiqa loo mari karo ugu sahlanba ay maaragtay wadatashi ka sameeyaan jawaabaha runta ah ee arrintaa iyo diyaargarowgeedana iyaga ayay u taallaa laakiin anagu ka jaaliyad ahaan ilaa hadda guddiyadii la sameeyey wax wara oo aanu ka hayno ama xidhiidh ahoy nala soo sameeyeen ma jiro wax haba yaraatee qoraala kama hayno cid wakiil ka ahoo annaga intay nala soo xidhiidhay wax warbixinana siisay ma jirto marka annagu waxaanu ku xidhannahay diyaargarowga iyagu wuxuu ku xidhan yahay sida ay u diyaariyaan shaqada loo xil saaray dadkii loo magacaabay guddiyada sidaa daraaddeed annagu waxaanu ka warsugaynaa guddiyadii laakiin dadku waa u diyaar inay wax alla wixii guddiyadaasi la yimaadaan oo lagu suuro gelin karo shirka gudaha ka dhacay ee qaatumo in la hirgeliyo diyaar baanu u nahay inaanu qaybteeda ka qaadano.
cabdisalaan waxaa jirtay kulamo fara badan oo iskugu iman jireen jaaliyada gobolka Minnesota waxaad moodaa kulamadii in ay yaraadeen siday halkan u yimaadeen madaxdii SSC oo iyadu markaa la rabay in meesha dardar la sii geliyo kabacdigeed inay meeshu qabowday sidoo kalena shirkii qaatumo kabacdi waxaad moodaa dadku in la yiri dad kale arrimihiina gacanta ku haya idinku iska fadhiya ama waxba ha qabanina ma kula tahay marka dadkii la rabay inay dadka dhiirigelin fara badan ay sameeyaan inay qaboojiyeen dhaqdhaqaaqii hore u socday mise waxay kula tahay sida ay hadda siyaasadda ku socoto waa ku wanaagsan tahay iyo sideedaba marka beerta la falayo siiga badan baa ka kacda board badan baa kaca laakiin marka beertu baxdo siigadu way yaraataa midhihiina waa baxayaan waxa laga dursugaana waa in midhaha laga gurto sidaa daraaddeed adigu ololihii iyo qacdii iyo bastii hore ee abuurka qadiyadda iyo kacdoonkii dadka ee hore ayaad la socotay hase ahaatee hadda maadaama ay lugaheeda isku taagtay oo adduunka oo dhamina og yahay gaalo iyo islaamba shacabkiina qaatay oo lagu midoobay waxaad moodaa in dadkii ay xoogaa u arkeen dee inay wixii ay u halgamayeen samaysankiisi uu hirgalay laakiin dadku waxay ilowsan yihiin qadiyadda ama mabda'a ku dagaalankiisa iyo diyaarintiisa waxaa ka hawl badan ilaalintiisa oo wixii markuu gacantaada galo ilaalintiisa ayaa aada iyo aada u dhib badan sababto waa wax wakti aada u dheer forever ah laakiin samaynta iyo waxa magaranaysaa diyaarintiisu waa wakti kooban sidaa daraaddeed dadku waxay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo in ay haystaan mabda-oodii iyo dhulkoodii iyo qadiyadoodiiba iyo hoggaankoodii iyo taladoodiiba ay gacanta ku haystaan laakiin looga baahan yahay inay hore uga socdaan ayna ilaashadaan marka waxa weeye hoggaanka imaatinkiisii ma aha waxa qabowga keenay hoggaanka imaatinkiisii iyo wasiirka arrimaha dibadda markii ay Minnesota noogu yimaadeen sida runtii waxaanu ka qaadnay firfircooni iyo kalsooni badan waxyaabo badan oo dee looga sheegi jiray maaragtay shacabka iyo hoggaanka loo kala sheegi jirayna meeshii waa laga saaray oo war xumow lagu waabay noqotay sidaa daraaddeed taasi waxay suurto gelisay in dadku aada iyo aada ay ugu kalsoonaadaan qadiyadooda hase ahaatee intii shirka khaatimo dhacay baad moodaa xoogaa inuu hakad yari dhacay taasina waxa weeye waa wax magaranaysaay dadku si kadisa ugu yimi oo midnimo maaragtay aan la filayn baa meesha kasoo baxday dadkana waxyaabo badan baa ku kala brogramsanaa kadibna markii midnimo layskula soo wada kufay dee diingaraaradii baa lagu jiraa marka lasoo kacaano arki doonaa bal dee dadku sida ay yeelaan xagga waxqabadka haddaan ku weydiiyo inkastoo jaaliyada gobolka ay ugu badan tahay intaan hadda hawlahan ay socdeen waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo wadankii ka dhacay waxaa jira dagaal ka dhacay dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac waxaa jirtay abaara xilligaa socday ama ilaa iyo hadda sii daba dheer oo dhulkii ka jira waxaa jira caafimaad darro fara badan oo gobolada laga soo warramayo ma moodaa inay jaaliyada gobolka inay waxqabadkeedu uu yar yahay se maxaad oran lahaydeen idinku guddi ahaan guddigiina gobolka Minnesota maxaad wax ka qabateen dhibaatooyinka bulsho ee ka jira gobolada ay kasoo jeedaan dadka SSC jaaliyada guddoomiyaha tahay wallahi niyahow sida runtii haddaan ku yidhaahdo dee 100% waxbaanu qabanay waa midaan sax ahayn laakiin dadaal badan baa la sameeyey qof baa maaragtay haddii loo eego qof waliba reerkoodii iyo deegaanka wixii ka joogay ma garanaysaa raaska ku taxalluqay oo qoyskiisa ahaan ama aabihii hooyadii walaalihii dee toos baa waajibkaasi u saaran yahay tan guud ee dadka ka wada dhaxaysana sida runtii waa laga wada shaqeeyey waana arrimaha keliya abaaraha iyo colaaduhu dadkani aanay u kala hadhin si buuxda ayay u taageereen xagga abaarta iyo xagga colaada labadaba si guud baa la isaga kaashaday sida runtiina dee waa markhaatibaad ka ahayd bashirar badan oo dhaqaale lagu ururinayay oo lagu caawinayo dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo arrimaha colaadahaba marka sida runtii dee waa loo baahan yahay in maaragtay mar walba dee waxaanay joogto ahaadaano waxqabadku joogto ahaado dadkana waa ku boorinaynaa laakiin xilliyada aad hadda sheegayso